marka ugu horeysa ummadii Soomaaliyeed ahlu sunna wal jamaa'a iyo qolooyin kale oo aan marka ayagu ahlu sunna nisbadeeda magaceeda sheegan mid kasto ay ahaayeenba oo meeshaan dagaalku ku qabsaday dhibaatada xoog lihi ku dhacday habad iska socotaahi ay meel dheer uga wada daba tagtay wax dhintay iyo wax dhaawacaba yeeshay dadweynihii oo la kulmay qax iyo dhulkoodii oo ay ka baxeen waxaan u soo jeedinayaa tacziya kaamil ah oo aan leeyahay wixii masiibada ahayd oo idinku dhacday waa idinka tacziyeynaynaa waxaan leenahay acdama allaahu ajrakum ilaahay ajrigiinna ha weyneeyo wa axsana cazaa'akum sabarkiinnana allah ha wanaajiyo waghafara limaytikum wixii idinka dhintayna ilaahay ha u naxariisto waa la wada xanuunsanaynaa runtii annaguna haddaan nahay ahlu sunna wal jamaaca xaqiiqda markii la yidhaahdo urur siyaasi ah ma ahan ahlu sunna wal jamaaca ma ahan dad adduunya doon ah ma ahan dad madaxtinimo doon iyo meel kaleeto doonaya ma ahan waa dad caqiidada islaamka iyo ummadda caalamka oo kulligood aan la kala soocin inay gaarsiiyaan jecel inay nabadgelyo ku wada noolaadaan in ay isdhaafsadaan wax alla wixii faa'iidooyin ah hadday ganacsi leedahay hadday leedahay wax isutar kale in ay isdhaafsadaan inaysan isku gaalnimo xugmin oo aysan dhiiggooda bannaysan dhaqankoodana in laga dhaco aysan bannaysan intaas ayay ahayd waxa lagu yaqaano ahlu sunna wal jamaaca macnaheeduna wuxuu yahay sunna waxaa la yidhaahdaa wixii ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ama qowl ah ama ficil ah ama wax dhacay oo aan waqtigaas hortiisa ka dhicin laakiin uu ogaaday uusan la nahyin ah ayaa la yidhaahdaa sunna la yidhaahdaa waa qowl iyo ficil iyo taqriir wax la yidhaahdo oo sugid wax uu sugay oo uusan nahyin ah maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu arko wax munkar ah waa nahyin jiray waa reebi jiray hadduusan arkin marka wuxuu inay munkar yihiin inuusan reebin baa ka dhalanaysa sunna noocaas ayaa la yidhaahdaa jamaacana waxa weeye muslimiinta meesha ay ugu bataan dadka aqoonta leh ilaahay shareecadiisa yaqaana xaqiiqada markii la yidhaahdana dadka alla kacabsiga iyo aqoonta shareecada islaamka isku darsaday ah waxay isku raacaan waxaasa waxaa la yidhaahdaa jamaaca la yidhaahdaa haddii kale oo qofku dad ama aan ahlulcilmi aan ahayn ama aan ahlu taqwo ahayn wixii ay isku raacaani ma noqon karaan wax la odhan karo ahluljamaaca qaybahooda ay ka mid tahay ahlu duruqi suufiya oo lagu yaqaanay dalkan Soomaaliya kuwii xorriyadiisa u shaqeeyey kuwii in ummaddan caqiidadeeda la bedelo kala dagaalay wax taariikh qoran weeye oo la yaqaano marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo
ay timid dhibaato in ummadii loo geysanahayo markaan aragnay waxaan bistoosnay oo garanay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon ee aan ogolaanno oo aan niraahno. Waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday. Intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno halkan ka caddayno Ahlu Sunna wal Jamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo Islaamka, lagamana tanaasuli karo. Laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa. Marka waxaan jeclaysanay dhibka marka ummaddu ku jirto, bal in si looga baxo in la helo, maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale weeye. Oogadaadu sida ay kuu xanuujinayso ayaa qofka mu'minka ah oo walaalkaa ahina kuu xanuujinaya, marka xanuunkaasna wada qabanahaya. Daraaddeed ayaan waxaan jeclaysanay dhib wax u keenahaya inaanan ka qayb qaadan arrintaas. Marka sidaasoo ay tahay, wax Ahlu Sunna wal Jamaaca la yidhaahdana wax laga tanaasulay iyo wax laga tanaasulayo midna ma ahan, laakiin wixii dhib ummadda u keenaya unbaa laga tanaasulaa. Ayadaas unbaan tanaasulkanagu uu ahaa ee wax kaleeta ma ahayn. Markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi ayulmuslimiina afdal yaa rasuul allah, maxaa ummadda keebaa ugu fadli badan baa la yidhi. Anfacuhum lilmuslimiin buu yidhi, muslimiinta kii ugu waxtar badan baa ugu fadli badan buu yidhi. Midkii ugu qur-aan akhris badan ma oran, midkii ugu salaad badan ma oran, midkii ugu sadaqa bixin badan ma oran. Waxaa la ogaaday ama allisaan ha lagu anfaco, ama maal ha lagu anfaco, ama ha lagu anfaco dabiibnimo iyo dhakhtarnimo wax loogu qabto, xaqiiqdu waxay noqonaysaa. Waxa weeye waxa kaliya oo aan jecelnahay in aan gaarsiino ummadda walaalahana ah, wax alla wixii ummadda dhibahaya annagu weliganaba waa nala ku yaqaanay, waa ka tanaasulnaa, waana ogolaanaa in aanan qayb ka noqon. Laakiin Ahlu Sunna wal Jamaaca wax laga tanaasulayana ma ahan. Waana taagnaan doontaa, waa jiri doontaa, waana jidhaa. Ilaahayna khayr baan uga rajaynaynaa ummadda dhibkii gaaray. Ilaahay inuu bedel khayr lana siiyo intii dhimatay, intii dhib gaarayna Ilaahay uu daaweeyo, intii dhibaato kaleeto la kulantana Ilaahay dhibta ka qaado. Khayr baanaan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Delo kala dagaalay wax taariikh qoran weeye oo la yaqaano. Marka markii aan aragnay hadda in ay soo baxeen afkaaro kale, inay soo baxeen masana magacii lagu tartamayo, ay timid dhibaato in ummaddii loo geysanahayo, markaan aragnay waxaan bistoosnay oo garanay inaan u tanaasulno ummadda Soomaaliyeed oo aan dhibkeeda aanan ka dhiganin arrin aan annaguna qayb ka qaadanno inaysan noqon ee aan ogolaanno oo aan niraahno. Waxaan doonaynaa in si wanaag ah wax loo qaybsado, laakiin aan dagaal iyo dhiig la daadiyo wax loo qaybsan. In badanna waa ku dhawaaqnay markii aan aragnay inaysan shaqaynayn oo dagaal iyo layn dadkii la laynayo ay soo baxday. Intii aan qayb ka noqon lahayn waxaan nidhi qayb ka noqon mayno dagaalka noocaas ah. Waxaan rabnaa marka in aan caddayno halkan ka caddayno Ahlu Sunna wal Jamaaca wax laga tanaasuli karo ma ahan, waa caqiidada dhan oo Islaamka,
lagamana tanaasuli karo laakiin wax alla wixii kale oo dhan waa laga tanaasuli karaa marka waxaan jeclaysanay dhibka markaa ummaddu ku jirto bal in si looga baxo in la helo maxaa yeelay mu'miniintu waxay la mid yihiin hal jir ah oo qof leeyahay jasadkiisoo kale.